xariifka xabadiisa balamisay guriga markuu tagaana de nimani naaga isku tagaan taas markaa shaki badan bay ku abuureysa ragga Soomaaliyeed anaga hadda ragna hanana meedkas waa jiidanay mar hore xala jiidanay marka kulay waxa ka dhaxna mana qaan de waxaan daawanayaa nin ee runtii dhalinyaro ah oo si naxariis darro ah ay haween ugu dilayaan guri la sheegay in ninkaasi uu haasaawo ama shukaansi uu u tagay oo ku yaala dowladka magaalada Muqdisho ee dhacdadan wax yar saacado ka hor waxaa ka horreeyay mid kale oo haweenay maxkamadda ciidanku ay soo bandhigtay oo sheegay in shabaab ka tirsanayd isla markaana ay dhowr nin ku qooshay shukaansi ama haasaawo markaas ay la wadaagaysay ee dhacdooyinkan isxiga ayaana walaac badan runtii ku beeray ragga Soomaaliyeed ee iskaabulada ah ama kuwa dabcan hamiga shukaansiga iyo guurku uu ku jiray runtii arintan ayaana shaki weyn soo kala dhex gelinaysa marka aad fiirisid ficilada hadda baraha bulshada iyo sida loo hadalhayo ragga iyo dumarka Soomaaliyeed haddaba qaar ka mid ah ragga ku nool magaalada Muqdisho oo Shabeelle la hadlay ayaa waxa ay sheegeen ay isticmaaleen oraah baraha bulshada marka la jooga caan ah oo Ahmedkeena noo soo jiida waxay dhahayaan dhacdadii ugu dambeysay ee ninka lagu shirqoolay shukaansiga meedkeena waa qaadanaynaa laakiin hadda kadib waxaan galaynaa taxadar iyo difaac aad u adag waxa weeye xaaladda hadda taagan oo ka dhacday social media-ha wareegayso xariifka xabadiisa balamisay guriga markuu tagaana de nimani naaga isku tagaan taas markaa shaki badan bay ku abuureysa ragga Soomaaliyeed inay sameeyaan taxadar weyn aysan qofta hadday balamiso isku degdegin in hadda meelaha public oo kale sida dalyado kale hoteelado kale caadiga oo sida mujtamac oo kale in lagu kulmo oo waqti lagu qaato bay noqonaysaa horta dhacdadan aad ugu xumahay anaga hadda ragna hanana meedkaas waa jiidanay mar hore xala jiidanay marka kulay waxa ka dhaxna mana qaana de wixii tagi wax tagi tixmaad ma laala xalay ahayd arrintan mana soo laabanayso marka fuujignaana ku jiri doonaa insha Allah ilaahay idmo waxaad soo socdaa ka fuujignaa doonaa insha Allah ragga Soomaaliyeedna waxa dhihi doonaa hal iska ilaali arrintan kale to qof hadda la kulmaysiin waxa leeyahay meel qurux badan oo lagu kulmay Muqdisho leedahay meel badan oo dalxiis loo tagaa jiro oo beerta nabada ka mid tahay beerta banaadir ka mid tahay xitaa badda habeenka way shidantaa waa la imaada oo lagu shakeystaa wala kala tagaa marka waxa leeyahay kulay hadii is balansanaa meel qurux badan oo isku balansaa leeyahay guriga igu imo waligeed guri la isku tuu jiray laakiin dil in lagu daro wallahi waa ka xumahay insha Allah arrintan inay soo laabanay rajaydana mar labaad walaa horta weligeed ba qof dumar waa loo tagi jiray laakiin hadda arrintan oo social media ku soo korortay oo in qofki balamiyo oo la tumo waxaa isleeyahay taxadir fara badan in la muujiyo aana horta guriga lagu kulmi oo meelo mustamac oo publiga oo sida hoteelada maqaayadaha sida meelaha oo beeraha nabadda oo kale oo waqti qurux badan lagu soo qaato aa qaba aniga fikirkayga waa la dhihi karaa sababtoo nin saaxiibka waxaa la dibiga qaraal la wiisha ku qus qaadate marka waxa waa wixii saaxiibka ku dhacayna meel marku soo jiraa ma fahanti marka inay kugu dhici karto aaminsana niyo horta niyo arintan dhacday wallahi horta inna la inna la rajucna la waqti tacsiina raga niyo saaxaw dib xog la soo gaar niyo saaxaw ma qana anta ma soo dareen saaxaw raga is balan sawal arki jiray qarni qarni is balan sin jiray naaguri waa loogu tugi jiray filinkana la yaabana saaxad bilaabay niyo ki mun bala xore odaami u dhintu dhaniyo odaami nu dhintay waxa la yarfaanti alis aamini had kadib niyo walbo naagta meelad waxa jiraad beerta mud meelaas inaad isku imaado ninkii daa saaxa guriga ugu maaw xariifka carar niyow telefoonada yaa la iska furo aantaan u shiida jira xamar ogtiino xamar niyow wallahi misaalna wallahi taas aan la saabanay kalsoonida rag wax badan ay ka bedelay hadda haymaanaysa dad hadda intaas oo sano isla socdeen in kala shikiyaan maadaama balams guri la isku balaminayo oo lis garaacayo ama waxyaabo kale la isku sameynayo marka ragga waxaa dhihi lahaa ka digtoonaada yaani la qaldin ani horta midaaba qabaabo in gabar gurigeyga imaato anaa aan u tegin ilaa iska guursanayn saasaan xariirku wanaagsan yahay waayo ani hadaa gurigeyga keeno ani bilaadana ay shaadaan ay qaadi karo ani ayadoo waxaa laga yaabaa xitaa oo isqabin inaa micnaha isku baahanno marka waxaa dhihi lahaa in liis balamiyo waaba qalad ba ayadan arrintan ma sii socon doontaa walaaca ragga ma laga yaabaa in dumarka suuq xumo ay ku rido maadaama la sheego inta ugu badan bulshadeena in dumar ay yihiin maxay tahay arrintan maxaa laga qaban doonaa shakiga soo kala dhex galay ragga iyo dumarka xaggee buu ku dambeyn doonaa waa su'aalaha la isweydiinayo baraha bulshada marka aad gashid hay'adaha ammaanka ayaa iyagu
كرات جوجا قبلها لشيء إنك دلنيرة ده أي دباتيين أو دبعا شوكانسي أي شوكولاكا أو أنفينين أو جردل أي وبدلين أفينك بوليسكا وأنا هلا وحوشي إن تلسكا ديغان كاسي بوليسكا أي كرات جوجان دومر كاسي محمود صوفي السنة تي في الشباب اللي مقالة مقدشو